السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كلام وعن أولا كسن داوضي الكسر وادا قلبدا واركينه ودور كرون دوخيمة مانتا مركله كباللوضي مقالة عاصمة دا مامولكا تيغريغا تي بي الف او عيما آد او فرابدان كسو داد قرينيسو فريما هوري دقال كا حوغيها قود قرامة دا ميدوبي او ولاع كموجي حالة دا علاديد ولي كتاغن دالكا إتوبية OLA oo ciidame urursi ku jirto si ay ula dagaalanto xoogga dawladda Itoobiya. Dawadiyal ku soo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Waxa maanta mar kale dib uga bilowday magaalada Maqala waa caasimada maamulka Tigray. Duqeymo aad u xoogan kuwaasi oo diyaaradaha aan duulimaha aan lahayn ay ka fuliyeen gudaha magaalada. Ilo xog ogaal ah ayaa waxa ay ku ramayaan goobaha la duqeyay inay yihiin goobaha lagu keedinayay kaalimaha shidaalka ee waliba keedka u ahaa xoogga TPLF. Wali lama hayo warar xaqiiqo ah oo kasoo baxayo halkaasi, balse waxa la arkayay uuro qarisay magaalada iyo waliba dad shacab ah oo halkaasi iska cadaadayay. Inta badan dawladda Itoobiya ayaa waxa ay ku dhaleeceynaysaa TPLF in ay iyagu ay mas'uul ay ka yihiin waxa ka dhacay gobolada Axmaarada iyo Canfarta. Maalimadii daraad ayay ahayd markii xilli galab ah ay dawladda federaalka Itoobiya ay duqeymo ka bilowday magaalada Maqala. Waa tan iyo markii laga soo tago duulaankii koowaad ee ku qaaday gobolkaasi. Dawladda federaalka Itoobiya ayaa maalimadii shalay waxa ay qiratay in ay ka fulisay duqeymo magaalada Maqala, kuwaasi oo ay ku sheegtay inay la beegsatay xarumo ay lahaayeen TPLF halkaasi oo ay ka hagayeen dagaalka ay kula jiraan dawladda federaalka ee Itoobiya. Haddaba duqeymahan saaka halkaasi ka bilowday ayaa inta badan waxa walaac ka muujiyey shacabka ku nool magaalada Maqale, kuwaasi oo cabsi xoogan ay soo food saartay maadaama waayadii uu dambeeyey inta badan ay ku jireen nabadgelyo iyo iyaga oo maalmihii u dambeeyay dagaalka xaggooda uu ka wareegay TPLF dagaalka ay u wareejisay dhanka Axmaarada iyo waliba Canfarta ayna dareemayeen xasilooni nabadgelyo ah. Balse dawladda Itoobiya ayaa diyaaradaha aan duulimaha aan lahayn ayay waxay ka bilowday inay ku duqeyso gudaha magaalada iyada oo waliba la beegsanayso meelo istaraatiiji u ah TPLF. TPLF ayaa waxa ay ciidamo aad u fara badan ay kusoo daad guraynaysaa ama kusoo daabulaysaa furimaha hore ee dagaalka. TPLF ayaa maalmahani inta badan waxa la arkayay in ay goobaha qaar ee dagaalka uu ka socdo in ay ka gaaraysay horumar dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, taasi oo ku sheegtay in ay la wareegaysay goobo muhiim ah. Ciidamadan aadka u fara badan oo ay kusoo daad guraynayso ayaa inta badan waxa laga yaabaa in ay doonayso in furimo hor leh oo dagaal in ay dib ay u furto. Sida hadda aan labada socono amaba aan wada ognahay, magaalada Dizay ayaa weli waxaa ka socdo madaafiic la isku adeegsanayo halkaasi oo inta badan ciidamada dawladda federaalka Itoobiya ay sheegeen in iyagu ay weli ay gacanta ay ku hayaan TPLFna ay sheeganayso in iyagu ay magaalada ay haystaan. Balse ilaa local sonya ayaa waxa ay sheegayaan in dadka shacabka ay halkaasi ku sugnaa inay iskaga qaxeen iyada iyo weliba magaalada Kombolcho iyada lafteeda mataqana qax xoogan uu ka socdo, dadkana ay u cararayaan dhulka miyiga oo ay doonayaan inay kaga nabadgalaan dagaalada halkaasi ka socdo. Inta badan TPLF ay waxaa lagu eedeeyaa in dadka shacabka ee duurka u qaxo in ay dhibaato ay u geysato markii halkaasi ay kula kulmaan. Mana ahan markii u horreysay ee TPLF ee ciidamo aad u fara badan ay kusoo daabulaysa furimaha hore ee dagaalka. Habeen dhaweyn ayay ahayd markii uu Gitaaj Urida uu hadlay uuna sheegay in ciidamada TDF-ta ay ka geysanayaan furimaha hore ee dagaalka horumar ay ka gaarayaan, ciidamada Itoobiyana ay qabanayaan. Weliba uu sheegay in ciidamadii xoogga lahaa ee militariga dalka Itoobiya inay horay u baabi'iyeen abiina uu dhalinyar yar oo dagaalka aan aqoonin uu kusoo shubayo furimaha hore ee dagaalka. Habeenimada xaliha mar wax laga weydiiyey duqeymaha laga geystay ama dawladda federaalka Itoobiya ay ka geysatay Maqala ayaa waxa uu qiray in duqeymahaasi ay jiraan weliba ay meela gooba uu ku sheegay in ay lahaayeen shaqaalaha
إن هاي أذها إن ما قرمة المدوبي إن أي دقيسي دولة إثيوبيا كواسي أو وليبا أشيغي إن هالكاسي أي وقيستي دادكا رايدكا ها داوعيو إي وليبا لمشا إنتبا إن أي جيران حقاياها قود إيا قرمة المدوبي أنتونيو قدير أيا وحا أو ولاع وكموجي حالة ده أولاديد إي ولي كتاغن دالكا إثيوبيا إن حقيها أو حالي ورباهنت لهالي أي وحا ولا حقن وكم وجي دبعت هذا وليكسي تاجن إتو بيا استجو باق ودري لبذا لنا دجال ما يو مركهر إن الجلادان إن جرجر بين أدين لجارسي ذاتك الشعبك دبعت سن وليبا قبل كتكرج عن فرت وليبا عن حمار هذا أنتونيو كوتيرو أي وحا سيدو كله وشجعي أما وباقي لبذا لنا درت كده حيسو إن أي وذا هذا أي كده ميان قرنة لغة في عيني هاي بس أي ميسك وذا هذا كأي مادان هل كاسنا وحوض أي كده ميستان فريمهن أنت بدن كسو يري باشا عالم كه يا وح أي كسو بجمسة يذو تانية مركي أبي أحمد مركله دب الله على مساري أما بدب الله دورتي إن وسيح جي دجال كه وكلجر تي بي إلف قاسي أو لقد هنكره إن دجال كه ودب وباللوضي iyada oo labada dhinacba ay kala sheeganayaan in ay kala gaareen guulo aad u waaweyn xagga federaalku waxa ay sheeganayaan in ay inta badan horumar ay ka sameeyeen dagaalka ay kula jiraan TPLF ta iyo waliba duqeymo xoogan u reejiyay dhanka caasimada Tigray ee Maqale OLA ayaa inta badan waxa ay ku jirtaa in ay urursato dhalinyaro aad u farabadan waliba hub urursi dhalinyaro ay qoronayso ay isku dartay iyada oo waliba doonayso in dagaal xoogan ay ku qaado ciidamada dawladda federaalka ee Itoobiya ciidamada militaryga iyo kuwa quwanta ee la socdo dawladda Itoobiya ayaa inta badan waxa ay ku jirtaa in ay kala ilaaliso labada urur ee OLA iyo waliba iyo ciidanka TPLF ta waa TDF ta in ay kala ilaaliso hadii ay isa soo gaaraan halkaasii ay dawladda Itoobiya dhibaato weyn oo iman doonto maadaama nimankan ee gobolka oramada ay aad uga dagaalayaan shacabka oramaduna aad ay u jecel yihiin gacan saarna ay la leeyihiin TPLF ta hadii ay u suurto gasho in labada jabhad ay isku biiraan halkaasii dhibaato aad u xoogan oo ka iman doona loona geysan doono qoomiyada ahmaarada oo inta badan la arkay in dagaalku uu dul xoganayo iyada dagaal ba'an lagu la jiro iyada iyo waliba ciidamada federaalka ee Itoobiya jabhadan ayaa maalmada shalay waxa ay soo bandhigtay ciidama farabadan kuwaasi oo ku sheegtay in ay u tababaranayso dagaalka ay kula jirto ciidamada militaryga Itoobiya waliba waxa ay sheegtay in ay dul ballaaran ay la wareegeen maalmihi u dambeeyay dadka deegaankana ay si weyn ay soo dhaweeyeen daawadayaal waxa intaasi inooga dhan war wixii dalay dibad naga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen inta war ka mid xigo ku kulminaa dibeedmo siyaasi nabad gelyo